anigu inta guul xogaal ah horaan ogahay jabhad meel joogtay iyo meel lagu sheegay adeer midnaba waa ka qaba inaan waxba ka jira hawlahaas. 200 oo tikreeti madaxweynaha maanta dalka jooga ku magacaabay xilalka dowladda xukuumaddiisa maanta 7 ree awdala. Inta badan kama hadashaan balaadhaan arrimaha saamiga intaad xilalka haysaan. Maxaa sabab u ah markaad xilalka ka tagtaan inaad xaqa ummadan doontaan laakiinse idinka qariya markaad mas-uuliyiinta qaranka tihiin? Mas-uul dowladda ka tirsan oo aragtidiisa ka hadla waxa uu sheegay in reer awdal iyaga golayaasha sharci dejinta xubnaha ay ku leeyihiin iyaga baaq lagu leeyahay oo xubno dheeriya yacni ay haystaan in idinkoo xubno dheeriya golayaasha sharci dejinta ka haysta in miyaad wax kala doonaysaan? Dee qofku taarikhda tagaa fiican ilaa iminka taarikhda muuse muuqata waa black waa madida way foolxuta waa dee kama filaysadaa nasiib darro weeyaan dee isagaa jaban leh. Kula soo xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya maxaad ka wada hadasheen xilligan? Anu xamar xidhiidh la beli hal mar baan wada hadalay one time maalintaana waan sheegay dib dambe umaanaan wada hadal maalintaana adeer saddex kelmadood buu ninkaas igu yidhi. Shir ayaa dhowaan magaalada Bowra ma ku qabateen adiga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda dowladdii hore weliba ka tirsanaan jiray? Shirkaas maahan kii ugu horreeyay ee Bowra lagu qabto. Shirar hore ayaa jiray oo arrimaha saamiga laga hadlay. Kani muxuu kaga duwanaa bay noqon karnaa shirarkii hore loogu qaban jiray Bowra? Madaxweynuhu wax qorqorayo reer reer buu yaqaanaa. Qof aanu reerkiisa weliba jufadiisa sii garanayn ma qoro. Marka lagu weydiin maayo aduu yaa tahay reerkee tahay laakiin automatically adeer Soomaaliland weli wax xisb leedhaa oo lagu shaqeeyaa ma jiro. Waa qabaa'il, waa beelbeel.